gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Kirkaar Warsame Macalin Cabdi oo ay u heliyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Kirkaar ayaa safar shaqo ku tagay deegaanada Sindilbo iyo Xabaal Reer oo ka mid ah meelaha dadka reer guuraaga ah u soo guureen. Gudoomiyaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa u kuurgalay habka loo soo dhoweeyey dadka kasoo hayaamay abaaraha, waxayna ka wareysteen xaaladooda nololeed. Sidoo kale waxay kula la qaateen odayaasha iyo bulshada deegaanada loo soo hayaamay ku dhaqan. Ugu horeen, dadka soo guurtada ah iyo odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta la hadlay. Waxayna Xuseen, waa loo soo guuray iyo meelo badanba ee dadku dhowr nooc ba isugu qaybsan yahay. Reer oday wato haddee waxaysa ama qof wax weydiisan karo ama qof ma ujeedaa u aadi karo, iyo baa loo qaybsan. Dad dumarra intay gaari keenay meel ku turan ka dhaqaaqeen. Waxa badan inta aanina u xilqabna cid joogin, oo gaadiidna aan haysan, weelna sidan cid oday u socotayn lahayn. Reer degan lagu agfuray iyaga wixii haysteen la cabaaya. Horta hal meesha ka saara, hala soo dhaweeyday awalna waa la soo, haddana waa la soo dhaweynayaa wixii la tabara. Waxaan seen leeyahay nimankiina maamula ahaata ama odayaal ahaatee, tuulo waxay qaadaa waa iska yar. Inaydan ilaawan idinka ruxdiin oo qaylada badisaan oo dadkan ma ujeedaa wax. Hadda baraagta matoor yar baa halkan yaal, toor ma biyo badna markii saasoo kale loo soo guuro. Baraagtuna waa iska yar, dhayeelkeeda dee intay gaadho cid wax ka agranaysa ma jiro. Aduu waa yaaliin, laakiin saa uma badna. Markii la arko dadku sida uu yahay uma badna. Dadkii lahaan jirayse waa iskaga filaan jireen, waa cabbi jireen hawsha caynkaasa. Maanta taa u soconayseen weeye, annana halkan aanu la joognay oo geediyaasha iyo dhibaatada iyo war xagga u durub iyo qarka dadku waa qarka fuulay. Qarka dooxadii markay meelka waayeen qarka fuulay. Dooxada taa gabanta waad arkaysaan oo intaas oo roobka aad ku soo aragteen xagga kanina kama jiro. Karkaarku ma leh. Ilaahay baa mahadlo dadka ma garanaysa hanuuniya. Haddaan dooxada la ilaalin oo deegaanka loo diidin, reer walba guri buu degi lahaa, geed buu degi lahaa, xoolna wuu isku hooban lahaa. Laakiin waxaa caymo ah, hareeri baa laga degay, xoolii baa ku soo soofaya, daaqii wuxunba ka dhaameen, waxna ugu harayaan. Taas ilaah baan uga mahadnaqaynaa garashadii alla dadka garansiiyey. Tan kaleeto waxa weeye, roobku ilaah baa keenay, wax walbana waa imtixaan. Annaga hadda roobka halanka qabtay, xudulayaal baa layidhi halanka roobka qabtay, dhulka ma wada qaban, xagga qarka ma sii jiro, xaalankan hadda cambaar wuu socotaan xagga ma sii jiro. Halkaas Alla ku shubay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa shirka iyo allabariga iyo soo dhaweynta iyo arrimaha ka hadlaysaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, waa idinka mahadcelinaynaa. Annagu waxaan ahayn dadkii soo ayaamay. Aad iyo aad waxaan ula kulannay xudun reer, waxaan ugala kulannay wanaag baan kala kulannay. In doontoon weli laysanag waana iska warhelin, oo dee qaarba meel la geeyey, qaarba meel iskaga fureen. Aad iyo aad baanu reer xudun reer waxaanu leenahay waa mahadsan yihiin. Dhammaan odayaal iyo maamul aad bay noo soo dhaweeyeen, waana wacyi geliyeen. Dadkii waa lagu furay, dhulkii la rabay baa lagu furay, dooxada dadkii ku furay waa laga qaaday. Aad iyo aad baa loo soo dhowey, haryaha lala oday. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Raxmadana ilaahay baa keeni doona, anagu ma keeno, jeebkanana kuma jidho. Waxaan leenahay dadka muslimiinta oo reer Puntland iyo ciddii kale oo aan reer Puntland iyo Soomaaliyaba in loo soo gurmoodo dadka, inaguna maamulka iyo odayaashan oo kaga warbixinay ma aha gobolka Kirkaar keliya, waa in dadkoo dhan isu taagaan. Maamulkan waxaan leenahay, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu barasaab yahay iyo hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu cid kasta yah iyo cid kastoo wax garadaba, hawsha in laysu taago baan soo jeedinaa. Haddaa odayaasha iyo nabadoonada isimadana waxgaradka ah oo reer Kirkaar oo maanta meesha maraya iyo xukuumaddaba, waa in laysu taagaa oo dadka la gacan qabtaa. Way dhibban yihiin, haraad, gaajo, weel la'aan, hoy la'aan, waxay qabaanna waa sheegna. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Kirkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa hadlay waxa uuna sheegay in dowladdu ay waddo dadaallo looga jawaabayo baahiyaha bulshada. Waxaanu u soconnay arrintaas meel walba waa laga ogyahay, dowladdana waa loo gudbiyey shalayda gobolka. Markii odayaasha iyo heer gobol iyo heer degmo lagu shiray, odayaasha ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Caaqil Maxamed Cali Shire oo nala joogay oo qudhiisa xogta qabay,
أرنتا كبر رمي وحن وصو بحري ساك هادان صو بحري وحن كسو بلوني سجل ب هل كاسان كبلوني إلى عيلي شير بمان تقني سيدا سو كري هادا شير بوحن لكولاني دادي يقاري لغو كياني أو ومركا قاري لغو كيانو عيالو بدانو جدا علي روكول علي ميرو بلباتدو واكتا اغانت هاي آد بادو مهاسنتين مركا ودي هوري لغو سو لغو جدين وتن مد تيسي من لورن جري أبارت حميد بواقرنا نايو إلى بري بالتقي هذا الروب كوا يري واقع الروب كوا بدنا دت كأنا سيد لوس لوي ولي بقى كونفور ميرو بالعجيم مي وقوي بالعجيم قرك سناك بالعجيم نعول بالعجيم واقعس ودت كأ بدنا أرت والوجي وجين نادي له دمو ميرك سر واحد سجدنا يا دين نقال تاي ودت كشعب كتاي بري هذا تاي كركار إلا سوتها قدرك